waxaa ka sii inay rafanka kula murmayo kulli abwaan baan ahay oo heesaan baan ahay waxaan kala nahay oo goor ma soo gashay fanka shaqoonaya 2014 dabanow in iska aamusno ayay noqotay waqti ha wax walba ma ka maqal ma garan saa and funky no ma aha dadku horta xamiskadeen haysta wax weeye jiilkii soo kacay ee dheerkii oo adduunka waxba ka fahamsanayn waxa la yidhi nin baa beri baa isagoo dadaaba ayaa indhabeela baa arsii ugu dambeysay waxa arkay baa la yidhi maruudi dibinaha dami maasaa lagu yidhi waxaan musical mshirita music maruudi ma leegi isagoo maruudi ma waxay lagu sabkaday marka hadda waa kuwan yar yar waxba ma garanayaan waxa iyagu markaa arkeen waxaan imakacay ma bilaabeen ayay u haystaan inuu fan yahay isagoo fankii casriga ahaa fan casri ah ayaanu wadnaa fan casri ah maa fan baabaay suudaan waad aragtay fankeeda suudaan ku maray anu suudaan waan soo shaqeeyey koox suudaan waan kuu soo shaqeeyey gadar anugu oo waxyaabaha fankayga waxu taray suudaantaasa ka mid ahaa kowle waad arkaysaa 20 nin baa soo fuulay masraxa waa laga maarmi lahaa 20kaa nin waa laga maarmi lahaa oo ninkii la soo kacsan lahaa beenmihiin ku jiro